kulan wanaagsan soo dhawaada saaxiibyaal meel ka soo jeegteen halkani waa SBS TV oo naga barteen warar warbixino iyo dhacdooyin qodobada wararkanaga waxaa ka mid ah guddoomiye cabdi xaashi oo war cusub ka soo saaray maqaamka muqdisho sidoo kale xildhibaan sacdiyo yaasiin xaaji samatar ayaa noqotay haweeneyda ugu horreysay oo ku simo madaxweyne noqoto soomaaliya sidoo kale kenya oo shaacisay xilliga la fasaxayo qaadka ay u dhoofiso soomaaliya waxaan qodobada wararkanaga ku eegi doonaa madaxweynaha dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta safarkiisa ugu horreeya uu ambabaxay dalka isku taga imaaraadka carabta qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warkanaga ku eegi doonaa daawadayaal inaan ku bilowna qodobada wararkanaga guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cabdi xaashi oo maanta khudbad kooban ku jeediyay kulan ay ku yeesheen golaha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maqaamka gobolka banaadir cabdi xaashi ayaa shaaca ka qaaday tahay matalaada muqdisho oo uu tilmaamay in ay tahay mid muhiim u ah guddoomiyaha ayaa xusay in laga maarmaan ay tahay in la caddeeyo maqaamka magaalada muqdisho si ay xubno ugu yeelato golaha aqalka sare ee soomaaliya aqalkani wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood baarlamaanka soomaaliya ayaa u meelmariyey in gobolka banaadir uu 13 kursi ku yeesho golaha aqalka sare waxaa kadib saxiixay madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo balse go'aankaas ayaa dhaqangelin kadib dood xoogan oo ka horreysay doorashooyinkii soo dhammaaday 15-tii bishii hore ee may si kastaba maqaamka magaalada muqdisho oo muddo la isku hayay ayaa weli caddaanin iyadoo hataana ay soo dhammaatay doorashadii soomaaliya ee muddada dheereed soo sootay sidoo kale xildhibaan sacdiyo yaasiin xaaji samatar ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay taariikhda ku simaha madaxweynaha ka noqotay soomaaliya kadib markuu uu maanta dalka imaaraadka u baxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud sacdiya ayaa ah guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxayna fursad ka heshay kadib markii uu isna shalay u baxay safar dibadeed aadan madobe sida uu dhigayo dastuurka kumeergaarka soomaaliya xildhibaan sacdiya ayaa dalka ka talinaysa inta uu midkooda kasoo laabanayo madaxweyne xasan ama aadan madobe haweeneydaas ayaa baarlamaanka kasoo gashay puntland waxayna horey u noqotay haweeneyda ugu horreysay ee ku guuleysata kursiga ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiya ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka soo dhowow ku simaha madaxweyne jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hambalyo soomaaliyeed ayuu isna yiri cabdiqaadir maxamuud oo ka farceliyey sacdiyo sharaf ayay inoo tahay hambalyada dhammaan dumarka soomaaliyeed ayay tiri najma cilmi oo ka mid ah dadka ka farceliyey arrimaha oo hadal haynta ka dhalisay baraha bulshada sidoo kale xaggaasi dowladda kenya ayaa mar kale faahfaahin dheeraada ka bixisay halka ay maraysay wadahadalada u dhexeeya soomaaliya iyo kenya lagu doonayo in lagu fasaxo qaadka dalkaas sanadihii lasoo dhaafay ka xayirnaa soomaaliya wasiirka beeraha kenya beta munya ayaa sheegay wargeysiga the star in qaadka soomaaliya si rasmiya u fasaxi doonta 5-ta bisha soo socota ee julaay ee sanadka 2022 beta munya ayaa xusay in heshiiska ku aadan qaadka ay labada dowladood ku saxiixi doonaan magaalada nairobi oo iskugu daagi doonaan labada madaxweyne ee dalka soomaaliya iyo kenya 5-ta julaay ayaa heshiiska lagu saxiixi doonaa halkaas oo ay magaalada nairobi iskugu tagi doonaan labada madaxweyne ayuu yiri wasiirka beeraha ee waddanka kenya sidoo kale wasiirka beeraha ee waddanka kenya beta munya ayaa ka gaabsaday wadahadalkay ku wada hadleen labada madaxweyne ee ku aadan labada dal ee soomaaliya iyo kenya kubad qaadka dib loo fasaxayo oo ay kenya ka hesho dhaqaale fara badan soomaaliya ayaa ah suuqa weyn ee kusoo dhoofiyaan qaadka ee ka helaan dhaqaale aad iyo aad u weyn soomaaliya ayaa horey dhankeeda shuruudo hor dhigtay dowladda kenya waxaana ka mid ah arrimaha ay soomaaliya hor dhigtay ama ka dalbatay kenya 1 ku biiritaanka ururka bulshada bariga afrika 2 fududeynta safarka iyo dhoofinta kalluunka waxaa arrintaas ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee dalka soomaaliya iyo kenya qaadka soomaaliya
qaadka Soomaaliya ayaa waxaa horay u mamnuucay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo beddelkii fasaxay qaadkii Itoobiya oo ay beddelka keenan dad iska u dhow siyaasad ahaan ama ehel ahaan. Intaba si kastaba, arrimaha ayaa soo aaday inay isbeddel siyaasadeed ka dhacay dalka Soomaaliya kadib doorashadii ku soo baxay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud bishii lasoo dhaafay taariikhdii 2022. Waxaan qodobkan ugu dambeyn ku fiirin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarkiisa ugu horeeya ugu ambabaxay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku soo aaday kadib isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha oo wehlinaya xubno ka mid ah filada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa goor dhow ku sii sagootiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale. Sida ay shaaciyeen fila Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa cusumad rasmi ah ka helay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyay dadaal xoogan ku bixiyey siyaasadda Soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadal ka yeelan doonan madaxweynaha dalkaas, ayagoo ka wada hadli doona ama isku wada sheegi doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal. Ayagoo xoojin doona xiriirka labada dal oo aad u hooseeyay sanadihii lasoo dhaafay, safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doono ayaa qodobo xoojin xiriir diblomaasiyiin looga hadli doonaa ee labada dan, fududeynta isku socodka ganacsiga iyo sare u qaadista iskaashiga labada wadan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay filada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadan oo aan ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya booqashadan oo ah tii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 15-kii May ayaa direysa in Imaaraadka uu meesha ka saaray qadar oo 5 sano oo lasoo dhaafay ahayd taageeraha koowaad ee dowladda uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kale oo madaxweynaha casumaad rasmi ah u fidiyey dalal kala duwan sidii Sacuudiga, Turkiga iyo Kenya iyo Jabuuti oo loo filayo inuu mar uun safar ku tagi doono. Safarkaas ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha magacaabay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre loo filayo inuu madaxweynaha orgen doona baarlamaanka Soomaaliya si uu u helo kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaal, kuma asantiin barnaamijka la socodkiisa, sidaas iyo nabadgelyo.